haddii aanu nahay guddidii farsamada ee ka shaqaynaysay arrimaha doorashooyinka ee ku kulmaysa halkan magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa halkan inaan idinka akhriyo war saxaafadeed yar oo kooban oonu rabno inaanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno oo khuseeya arrimihii lanoo igmaday. Shirkii guddiga farsamada ee arrimaha doorashada ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, dhacay 15-kii ilaa 16-kii February 2021, wuxuu ku soo dhammaaday si guula. Guddiga oo ka duuleysa mabaadiida aasaasiga ah ee wada ogol, isutanaasul, isqancin iyo tixgelin la tixgelinayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay, si qoto dheerna u eegaya uga dooday qodobada caqabadaha ku ahaa fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigu waxay si gaar ah diiradda u saareen dhiraandirinta farsamada iyo xal u helidda qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad oo ahaa cabashadii laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka aysan waafaqsanayn habraacyada iyo shuruucda xubinnimo ee guddiyada doorashooyinka lagu qeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha amniga. Qodobka labaad ee guddigu diiradda saareen waa xal u helidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland. Qodobka saddexaad isna waxa weeye xaaladda gobolka Gedo iyo doorka doorashada ay ku leedahay. Qodobka afraadna waxa weeye adkeynta qoondada haweenka. Qodobka shanaadna waa jadwalka qabsoomidda doorashada. Shantaa qodob ayay guddigu ka wada xajootay. Guddigu waxay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ka gaareen dhammaan qodobada kor ku xusan, waxayna madaxda golaha wadatashiga qaranka u gudbinayaan soo jeedinta guddiga si ay u meelmariyaan. Guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqayaan madaxda golaha wadatashiga qaranka inay shir isugu yimaadaan 18-ka February 2021. Guddigu waxay u mahad celinayaan madaxweynaha dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo na soo dhaweeyey nana martigeliyey intii halkan aan joognay. Guddigu waxay sidoo kale u mahad celinaysaa beesha caalamka oo dadaal joogta ugu jira sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay.